kala fadhiya Isaac ee shan xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo shir guddoomiyey guddoomiyaha golahaasi Saleban Maxamuud Aadan ayaa Isaac xildhibaanadu u ballansanayeen xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda heer nambar 14. Fadhigan ayaa waxaa ka soo xaadiray 20 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland. Waxa ugu horreyn xeerkani faahfaahin ka bixiyay xildhibaan ilkaasi oo ka mid ah xildhibaanadii xeerkani gacanta ku hayay. Shir guddoonka mudanayaasha saxaafadda shaqaalaha waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu annagoo ah guddiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida ahna guddidii haysay xeerkan wax ka beddelkiiyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta markaan aragnay qodobka 16-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan aragnay qodobka 9-aad 22-aad 23-aad iyo 83-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan aragnay wax ka beddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta xeer lambar 14-2012 markaan xaqiijinay inay lagama maarmaan tahay in wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14-2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toos ah ugu doortaan hanashada 3 xisbi qaran oo 10 sanaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaan ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax ka beddelka xeerkan markaan guddi ahaan la fagurnay istusnay baahida loo qabo wax ka beddelka golaha wakiilada wax ka beddelkii golaha wakiilada waxaanu isla qaadanay inaanu golaha u soo jeedino in xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar 14 sidaa uu kaga yimid golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo. Wabillaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan ayaa cod geliyay xeerkani. sidaa guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa qaaday, labana waa kaadisa. Midda waa diiday, aniguna halkayga iska kuuduba. Sidaa saaxad ku asxaayaad xeer lambar 21-22 wax ka beddel iyo kaas qodobka 4-aad ee xeerkan waxa uu dhigayaa xadka adeegsiga xeerka. Qodobkiisa 7-aad waxa uu dhigayaa xeerka lagu dabaqi maayo xeerka laguma dabaqayo ee madaxda wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose iyagoo ka mas-uulaya
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحاضي سلاي وجود سوتشي سين لوسي دايو فرتريس دير بابا الله ما أمر شيء الله من ذو جديد قدومين ومعذين من ذو جديد أنا ما أعرف أنا والكيان سكوكو بابا سلاس واسع سلاس واسع حياة وما تفت محمد علي هذا وراك تلفزيون كمطعم بنان ستار أرجيسة حول هذا الله عجوه حرفظها علمي كوري وهنامك حرنا ودق دقيح القدشدة حصل شدة ما هذا حقيقي ده هبشيل الباكو عنا قدر شدة هبشيل كوه العقد هذا يده هبدي جون سولي نقل كاتكون نوريد الباب كيس تشوجنا أير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفظها وحصوصار حنامك بلشدة حيركنا إسلام يومان تكو حصلية لقى العقد هذا ده هبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimaha uu jabo ku xirno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteen waa Dahabshiil Group